wasiirka arrimaha gudaha somalilan oo markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay iskudhac dhex maray dad rayda oo ku nool gudaha magaalada Hargeysa. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo maalintii labaad su'aalo kula boobaya wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, wasiirka maaliyadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo wafdi uu hoggaaminayo oo gaaray magaalada ganacsiyeedka Boosaaso, xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo dood adag ka yeeshay kalfadhigii 82aad ee golaha wakiilada, munaasibad ballaadhan oo lagaga hadlayay aayaha maamulka jubbooyinka islamarkaana lagu soo dhoweynayay xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo ka dhacday London, wararkii ugu dambeeyey caalamka daafiisa kala duwan, qodobadii wararka Britain, xubinteeni ciyaaraha iyo wararkii Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsanba waxaad goodhow ku daawan doontaan isla warka TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idinka ima doona studiisa magaalada London. Warkana waxaa xilligan isku diyaarinaya wariye Maxamed Cabdi Salaad TV, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warka Royal TV oo si toos ah idinkaga imaanaya studiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsii doona anigoo Maxamed Cabdi Salaad. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa faahfaahin ka bixiyey rabshado u dhexeeyay dad rayada oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Warbixinta warkaana waxay noo soo diray wariyaheena naga soo warama magaalada Hargeysa, Faisal Fifa. Cali Maxamed Rancade, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland, warfidyeenada qaar kula hadlaya xarunta guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay iskudhac dhex maray dad rayida, kaasi oo ka dhacay dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa. galbeedkeeda ma jiraan dad baa ku dhintay, shacaba weliba caruur baa ku jira. Xilligan taaganahay dhowa qarsaasa wayna maqleen balaarintaasay u dhacay imise qof baa ku dhintay khasaarintuu leegyahay? Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii dowladda dowladbeenu ummad baynu nahay, maalin walbana way dhacaan dhibaatooyinku, laakiin arrimahan maaha arrimo siyaasadeed, mana aha arrimo dhibaato kale, mana aha arrimo qaran dubisnimo ah. Waa dano iyo dad dhul isku qabsada. Mushkiladii imikay noogu weyneyna haystana waxa weeyaan dhulka. Dhulka lacag buu noqday. Marka waxaa laga yaabaa labadii qof ee jaarka ahaa inuu midba yidhaahdo waad igu soo durugtay iyo kugumaan soo durkin. Halkan imika sida dee wararku igu soo gaareen maayarka iyo booliiskii ay sheegeen laba nin oo waxoogaa isu jira oo laba meheradood kale haystan ina geesasaa meel degan yahay ayaa muxuu ahaay nin dabcayn meeshii dhisto, kii kalena wuu soo dacweeyey. Dabeedna waxaa la yidhi jooji inta muxuu ahaayay hawsha la isugu imanayo. Adigu arrintiiba la isla afgaran waayey, dabeedna booliiskii nabadgelyo ilaalinaya baa soo dhex galay, khasaare uu dhacay. Khasaarena sida ugu wanaagsan baanu xalilayna haddii la yidhaahdo, waanan is aragnay dadkii arrintaas ay khuseynaysay baritaan balansanaysaaritaan. Waxa weeyaan inana wuu dhintay, afarna waa dhaawac iyo 7 booliiska. Cali Maxamed Rancade, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland oo ku guda jira shirkiisa jiraayada warfidyeenadu wax ka weydiiyeen sida uu arko qaabka ciidamada booliiska ee uu mas-uulka ka yahay inta badan ay u galaan joojinta rabshadaha dhex maraya dadka rayidka iyo sidoo kale qaabka ay u isticmaalaan rasaasta ayaa ku jawaabay saatan. Wixii khalad ay galaan annagaatuun ku qaadanay, waana ka dowbaxayna. Wixii ay sax u sameeyaanna sax weeye. Bulshadana waxaan halkan jeclaan uga jeediyo, booliisku waa booliiskoodii. Dunida horta waxaan uga jeedinayaa waxa weeyaan ayaan darada inaga haysta waxa weeyaan Soomaaliland waxay saareen iyo muxuu ahaay band bay saareen. Waanu kala hadallaa dunida waxyaabaha lagu isticmaalo mudaharaadada lagaga hortago. Macaataasay inaga saareen band oo aynaan soo iibsan karin. Taa horta waxaan leeyahay international community-gu duwaa kuwan sheegtay inay xuquuqal insaanka ilaaliyaan markay wax dhacaan. Dal walba way ka dhacaane. Waxaanay dalalkooda laftooda ku furdaamiyeen in laynaga iibiyo oo aan la odhanay idinku xoolaati baanu ka codsaynay naga iibiyaan. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland waxa uu gunaanadkii shirkiisan jiraayada uu kaga hadlay qaabka ay wajahi doonaan kor u qaadidda bilicda guud ee caasimadda iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dalka, isagoona fariimo digniinaysan u diray dadka ganacsatada reer Soomaaliland.
عبر كلا دقيا ويسكون ميديا هاي السمين دونان أرنتا إدى أي كسو حاجة أكتو لين كلا سمين أيه سيد اللو سمي أما اللو أمري أفولين ويدا وحي الله كل ما يعني باتوي وحكرون إن شاء الله هنا لكن ما أنت وقد رافرين شركة ده الله يركي تليفون هذا أرنتي قار كود ولي قريه ودي قلق اللو عدي تورت لها أنا ولي ماشي كسارين كواسون قريها تورت لين مقالة كساران هدي أي كسار وعي أن جناح بلاران أرنتي أن هراء الشاقي با أي الله كل مدونان إيه جنا سيد أسان محو هاي دوني أن كور قليو نضافة تد بغن باسمي مش بيديه أما هلكن لما رأسار وقع قرح بي كان تيس دا وددن برتماه هرقيسة لكن وحد الله يابسا مهرد دي سميسي محو هاي مش بيديه وحلقي يا بين يعني لابا ويك سدح ويك حالين تبدأ مالها غار كود وحابا كسو نغضي عمودي أي نودي دنين تانا وحاملين هاي سيعي النظافة النظافة من الإيمان بول النبي أي الليلي مركا وحان تألا يعني مالي والبر لحالو وقاني كسو يدي وزير كاريمها قدها إكوا دان خسارها كدا شدول كعيسكو هستان داد كريدكا أيان حين كيو قهري إنو عيسى إكا دعا قدها سومالي لان أيضم دوين كيو قدن بيناي سيسو ترين خسارها داد كريدكا يسدو كلب بوليس كسو غاريا دول كلايسكو هستو ولو أن إلا حدا حكومة دا سومالي لان حال واراك غارين خلافية دنو عاسي سونو نقونا يا إلا حديد دولكا وفيسل محمد آدم فيسل فيفا تفيقا عالمي غرويل مقالة درقيسة بارلمانك الدولادة الصومالية أي كولان مانتا يكويشن مقالة مقدشة عاصمة الصومالية وحا مالنتي اللباد أي سؤالة كويديني وزيرك وسارد وحبرشادة أي هدها أي تعليم تسراء الدولادة الصومالية وربعين توركا وحا ينوصو ديري أو ينوغصو ديري مقالة مقدشة عاصمة الصومالية وريهنا عبد القادر معلن أحمد مدن ياشا بارلمانكا ومانتا يشي كولان كودي عادي ها ayaa waxa maalintii labaad hortagtay wasiirada waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dawladda federaalka ee Soomaaliya Marwo Qatro Bashir Cali waxayna xildhibaanada wax ka weydiyeen qorshaheedii howleeda iyagoo wax ka weydiyeey hantida qaranka gaar ahaan goobaha waxbarashada oo iyagu ay sheegeen inay jiraan dad dana gaar ah oo isticmaala hantida qaranka xildhibaanada baarlamaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in loo baahan yahay goobaha waxbarashada in gabi ahaanba ay hoos yimaadaan wasaaradda waxbarashada dawladnimadan waxay si adag ka soo aasaartaa waxbarashada qofka baarlamaanka dawladdu ma noqon karo waxna ma qaban karo mas'uuliyadda waxay noo sheegtay shalay labaadanka wasaaradda inay waxbarasho siisay baarlamaanku arta badan buu leeyahay waxbarasho baarlamaanka dadka la cadaalad falaay laakiin waxaan u malaynayaa waxa wasiiradu ay isugu roonaadeen maadaama guli wasiirada la keenay inay kaldo ay u qaybsadeen waxay soo celisay wasiirada maamul goboleedyada sida galmudug oo kale anigu galmudug dadkii waxbarashada siyaar ma aan arag anigu wasiirada waxaan ku tagay saxafiiskeeda waxaan ku yiri deeqda waxbarashada ayaa wax ka dhabay waxay igu tiri imtixaanka waa la galay laakiin maamul goboleeda ka doono waxaan ku maamul goboleed maa nimaan federaalka ahay dad baan matalaa deegaan baan matalaa horta sheekada maamul goboleedka dad waxaa jira muwaadiniin soomaaliyeed oon maamul goboleed lahay oon xildhibaan lahay oo aan wasiir lahay waxaan u qoday waddankeen wax ka yaraanaya muwaadiniin soomaaliyeed مجد مجد درسن او لو او درسن مجد لو كنت سمحت لهم لو كنت يفكر لهم هدول جريس ملك ياسي دبدا فعلي فشقيني سؤال شبه هذا اللي هو حد سمحاد الحكاية المدى المفتير ما حيصان فرشاء كنترول إسلام تعليم في الصلاة جامعة لها فراما سيبا حيصان iyada la sii qaadan burkeed sharifta iyada in loo dambeeyo oo gacan lagu siiyo oo halka ay timaado wada shaqayn oo mutakamil ku noqoto istamaysta loo baahan hadii kale wadanka maanta waxaa la wada qaatay fadra maamul goboleed ku hadda kaysa wasiirka tacliinta oo joogo oo xukuumadda dhexe wasiir tacliinta maamul goboleed shaqaysanaya oo aad iyo dibadaha ku noqonaysa garacsanaya mar waxaan jeclaan lahayn in ma aragtay nidaamkii dowliga dhala ilaaliyo meesha lacagta aad ku waala qabo hada ayfulla waxaanu mari jiraa manhaj mideysan sida aad ii sheegay waan kor bin cusayniyo mukharar mideysan aad jiro manhaj kana proses kuero soomaali karaa manhaj wasaaradda kii ee madaxa manhaj dowladda iska xiran awaadinkeeda waxaa rabaa inuu barto waxaana manhaj
سمعت كاس فانا جدا عدانا إسا ودن كودنا عن الهرمي غاينا كل الملئين عمد مركونا وصابها وايدين كينينا الهودين تالو كينايا سيل سوسايتي تالو كينايا وادينا ودن كنا تسكرا عام إنا رمضوان دوار كينا لوري توصل سحنا عدي سيلو روينا وصابها ugu dambeyntiina waxaa kulanka soo gabagabeeyay gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee golaha baarlamaanka Jeelan Nuur Iker Abdulqadir Macallin Ahmed Royal TV Muqdisho Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Qardho halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyay wafdiga wasiirku hoggaaminayay ayaa waxa ay kormeer ku soo sameeyeen xirooyinka ay ku sugan yihiin qaxootiga ka yimid waddankaasi Yemen waxana wasiirku u sheegay in halkaasi laga rari doono qaxootigaasi warbixinta warkaasi waxaa magaalada Qardho inoo soo diray wariyeena Yahya Nuur Muumin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dawladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Ahmed Cilmi Ismaan Crash iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa soo gaaray maanta magaalada Qardho waxana uu kulan la qaatay maamulka gobolka kan degmada wax garadka gudiga gacanta ku haya qaxootiga kasoo barakacay dalka Yemen kuna sugan magaalada Qardho maamulka gobolka kan degmada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo gudiga gacanta ku hayay qaxootiga yemeniyiinta ayaa u kicitimay halka magaalada Qardho ay uga sugan yihiin qaxootiga ka soo cararay dagaalada ka socda dalka Yemen wasiirka ayaa kormeeray qaxootiga yemeniyiinta ay ku sugan magaalada Qardho intaas kadib ayuu shir jaraa'id u qabtay saxaafadda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxana uu sheegay in halkan laga rari doono qaxootiga ka soo barakacay dalka Yemen maadaama ay ahayd jaamacad ay horey wax ugu baran jireen ardayda ka soo jeeda gobolka Karkar xilligi la furi lahaana ay soo dhawaatay waxaan u limay oo ugu balaasanay sidaan hore baydu sheegnay inaynu halka kan iskuulka halkan ama dagaalkii dadku lahaayeen oo runtii aan ugu mahadcelinayno reer Qardhoodka ay ugu deeqeen oo weliba aan qabno in ay ama qashin ha ahaato ama jarjarin ha ahaato ama waxyaalooyin badan ay gaarsiiyeen iyada runteeda waxaan rajaynaynaa inay dowladda iyo UNHCR iyo dadkii awgooda marti geliyaba inay ka kaabaan wixii gaadha in maanta si rasmi ah ay uga baxaan waayo baahidii loo qabay waa degdeg maxaatay maalmo dhowr casho ka bacd ayaa loo baahanayaa marka waxaan u nimi in si rasmi ah maanta aynu ku bayaaminay in looga saaro waayo madbanaa yihiin oo guryo u degaya gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Qardho Maxamed Saciid Ciise Guul Hogaamo ayaa u mahadceliyay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada Puntland sida ay uga war hayaan qaxootiga ka soo cararay dalka Yemen ee ku sugan magaalada Qardho taada ka waxaan wax wal iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha runtii si aad iyo aad u dhaw markasta arintan soo saaray waa way garacay mafra badan oo ilaa iyo dhowr goor yimid taasna waxa weeye waxa ku jeesay ka go'an tahay dowladda iyo wasaaradda kale sida hawshaas ku ahay kala saasay USR saaxiibada yar oo la qoray in ma hawsha tan especially marka hayaan xulada ma ahay aad u xusaysan waxa ka rajaynaya insha Allah taala haddii inta ay sheegtay ama la qabanayo inta ka badnayd sida ay shucubsadeen mas'uuliyiinta kale iyo dadkii garanaysay waxa soo dhawaaday xilligi la furi lahaa jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho oo muddo si ku meel gaar ah u deganaayeen qaxootiga yemeniyiinta ah ay ka soo cararay dagaalada ka socday dalkooda Yahya Nuur Muumin Televisionka Royal magaalada Qardho xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa maanta fadhigoodii 28aad oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxa dood adag ay ka yeesheen abka doorashooyinka iyo sharciyada loo diyaarinayo warbixinta warka waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyeena Xamsa Zabri
kalfadhiga ay yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa saaka xildhibaanada golaha u soo gudbiyeen heerka wax ka bedelka ee kaabiska doorashooyinka in lagu soo daro heerka lagu soo dooranayo golaha goortida Soomaaliland heerka 10 sano bishii 2 ee 2005 balaasay 10 sano iyo bad ka horay intaana golaha uu shaqeeyay runtii waynu dhaliil baynu ku leenahay waynu ku dhaliilanahay inaan xeerka aanu weli inaga soo bixin weliba iyadoo laba jeer laynoo kordhiyey oo aynu shan sano oo korodhsiima ku fadhinay oo tii saddexaad korodhsiima saddexaad inka aynu maanta ku shaqaynayno oo aynu ku fadhino in haddana xeerkii aanu jirin weli waa dhaliil kale wax ka bedelka iyo kaabista heerka golaha wakiilada doorashada golaha wakiilada heerka waxaan u malaynayaa heerka in badan baa golaha wakiilada lagu eedeeyey in badan baa la sugayey oo laga sugayey golaha wakiilada inaguna xukuumaddaynu ka sugaynay maadaama xukuumadda keeni weyday inagu maanta ajandaa ku soo darsanay waxaan qabaa oo xeer jira weeye xeerkani ama maxay ahay kan kumeel gaar maxkamaddu maxay ahay markii ha lagu sheego ama wax kale ha lagu sheego xeerku waa xeer jira laakiin laba qodob uu isbedelaya labada qodob iyo wixii kale way isbedelayaa waxaan leeyahay ha laga bedelo laakiin meesha waynu ku raadnay doorashada ha la qabto baa soo jeedin lahaa taas xeerka kufsiga iyo jinsiga ma garanay waxaad ugu soo darteen dad islaam baynu leenahay dhaqan baynu leenahay xukuumad baynu leenahay garsoor baynu leenahay haddii wax la kufsado ciqaab iyo dembi hab loo oogay leedahay jinsiga maxaa loola jeedaa inagu rag isguursadana ma lihin dumar isguursadana ma lihin rag isguursadana ma lihin dumar isguursadana ma lihin berrika maalo qoladana sagandhidhlaho haddii xeerka xariisinta laynoo keenana mise gadhil baaoonasa waxaan qabaa xeerkaasu xeerkaasu inaanu mudnayn qoladii laba saboorada lahayd ee ka timaada ee qurmaha ka timaada waxyaabaha ciida waxaa leeyahay xeerkaasu xeerkaasu inooma mudnaa laba qodob uun baan ka hadlayaa waxaan ku darayaa horta xeerkii guurtida waa loo baahayay inagaanu waajibaadkeenna ka mid yahay inagu toban baynu maraynaa ee soddon bay marayaan taa horta waa waajib weeyaanoo waxay ummaddu inaga sugayso waa ka mid weeye xeerka ninkii ka hadlaya kufsiga halkaa nama yahow anagu guddida shuruucdaanna lixda gobolba waanu soo maray lixda gobolba lix kufsi baa ka dhacay ninkii lahaa shareecada dee kuma dhaqano dhakol wuu iga tegay imaka waa meelu kitaabka isticmaalaa soona dustoorka samaynay dhakool wuxuu dhakool labaha kala daayo shareecadii dee kuma dhaqanno haddii kitaabkii lagu dhaqmaayo xeer maa keeneen dee laakiinse dastoor aynu innagu dee salcale taataabanna baynu ku dhaqmaynaaye dee ummadda xeer u samee hablihii waa la kufsaday wadaray ku dhacday gobol kastaaba wuxuu leeyahay dhibtiisa gobolba qaabbu wuxuu kufsadaa waanu soo marnay anugu nima yow dhegaysta markaa waxa weeye jisiga la sheegaya waxa weeye waa dakar waa musa lagama hadlaayo jisiga ah laba laba taa anigu ma garanayn wuxuu sheegay isag maalinta beri ayay u ballabeen xildhibaanada golahaasi inay ansixiyaan xeerkaasi xamse axmed ismaaciil xamse sabri tifiga caalamiga royal magaalada hargeysa munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mida jaaliyadda soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobollada jubbooyinka ayaa waxa ay ka dhacday magaalada tan london taasi oo si diiran loogu soo dhaweynayay xildhibaan daahir amiin jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda soomaaliya wariye maxamed cumar sheekh ayaa warbixinta warka inoo haya munaasabadan ayaa ahayd munaasabad ay soo qabanqaabisay jaaliyadda beesha sheekhaal ee uk islamarkaana lagu soo dhaweynayay xildhibaan daahir amiin jeesow oo ka mid ah xildhibaanada soomaaliya ayaa ka dhacday xaafadda southhall ee magaalada london waxaa munaasabadani ka soo qayb galay inta badan beelaha dega jubbooyinka ee ku nool london munaasabadiina waxay u dhacday sida tan arrinta aan caawo isugu nimid ma aha dacwo ma aha cidaan dacwo ka nahay ma jirto
cid aan dacwo ka nahay ma jirto oo Soomaalida beelahooda kala gidsan oo dhan waa isku tabar marka la dhaa xagga tabarta marka cid aan dacwo ka nahay oo eed aan ka sheegayno gaar ah ma jirto laakiin gaaladi waa loo kala dhuuman ogyahay waan loo kala fara dhuuban yahay samargays qaranka Soomaaliyeed dadkiyo isku dilinay burcadkiyo waxba u jididin waxa ognahay in baan ifaatadu ay socoto waxaan caawo meesha ay soo nimid waxa weeye inaan beelaha deegaanka isugu yimaadin ee jubooyinka inaan aragti mideysan ka yeelano farta aanu ku fiiqno khaladka ka soconaya jubooyinka hadda kor hore aan u sheegnay dadka dhan way wada ogyihiin mandate-ka Axmed Madow wuxuu ku eegayay agoos 7/20 dul markii la rabay in la fiiriyo waxa laga fiiriyaa deegaanka markii waxa ka keenaya xoog haday noqtaan haddii cid inaga xoog badan nimanka waxa xoog goonaa dulkii way joogan qabyaalada iyo qurunka iyo waxyaalaha ma aragto waxaan ka jecelnahay Soomaalinimada aan rag iyo dumar banahay waxa weeye anagu ka aarsan mayno ayagana ma rabno NFD waa walaalaheen weeye dadku la xirxiraya garbahaare lagu xirxiraya waa walaalaheen weeye waa u damqareyna mana yeelayno waana isku iimaaneyna waxa la yiraahdaa dhulka iyo haaqinka dhulka hara haaqinku uu dhamaanaya waa cadaalad darad lagu hayo waxa waa Ethiopia iyo Kenya oo loo bixiyay beesha lixaad waxaan leeyahay isku tashano aan israacno aan isku tanisulno anaga beesha walaalahayna ah oo jubada hoose oo dadka la degta dadka umadaan faraha badan la degta oo walaalahayna ah waa ogtiin 64 ilaa 77 wixii Soomaaliya uga baxay ama dad ka dhintay ama dunyo uga dhintay oo intaas aan u raadinaynay inay ka xuroobaan gumeysiga ee in maanta ayagu marka gumeysi dambana geliyaan kama aan sugeyn una sacbiyaan Axmed Madow 27 ayay u eegtahay madaxweynimada uu sheeganayay wuxuu magacaabay baarlamaankii ilaa kala diray markala tagina waa u shaqeeyaa si sharci darro ah u shaqeeyaa waxay magacaabeen guddi doorasho oo doorashada cusub dooranaya 15-ka ayaa doorasho ka dhacaysa baarlamaanka waxaan rabnaa artikalahooda inuu sharci noqdo gogosha quruxda badan ee markii saddexaad loo dhigeen beesha Shiiqaaleed annagoo ah beelaha ka soo jeeda jubooyinka aad iyo aad ayaan caaw u qiraysanahay Axmed Madoobe marna ma eedeeyo anigu waayo dadluu iga xigamaba gartaba waa nin yaro la wadwada weeyo qol kasta wadwadaba laakiin maysan ahayn Ethiopia ha wadwade dawladdu inay wadwada maysan ahayn dhamaantiin waa salaamantihiin sida sharafta la ugu soo wada qayb gasheen xildhibaankana waa ku soo dhaweynaynaa waana ku macsalaamaynaynaa hadii la yiraahdo jubooyinkan waxa waaye ninkii iska ayaa lahaanayo ka kala tuku meel gaar ku jooga wara ka tagaa insha Allah dhulkaas aan ka nimid gol iyo gabiib Allah gol iyo gabiib wixii iska lahay meeshaas ma joogan gol iyo gabiib waxa waaye meeshaas multicultural waa dastuurkan dawladda federaalka ee la sheegaya madad gooni iyo qabiil gooni u yaala mise waa wax Soomaali ku wada dhaqmayso ummada halkan fadhida waxay doonaysaa inaad baarlamaanteerigii qaranka Soomaaliyeed codkeega aad gaarsiiso dadka kani waxay ka kooban yihiin Soomaalida idil waxa weeye cid qabiil lagu soo dhaweeyin oo reer lagu soo dhaweeyin waxa lagu soo dhaweeyay adiga iyo inta kulan u daahay inay jiraan dad damiirkooda iyo dadnimadooda iyo Soomaalnimadooda ay sugeen sida ku xardhan meesha qalbigeena way ugu xarantaa aan ku faraxsanahay inaad isoo dhaweysiin ina soo tasiin waxaan hubaa in xaq darro weyn ay meesha ka jirto waxyaabaha baarlamaanka Soomaaliyeed uu ugu dhidhiyay asagoo dhawaaqiini iyo shirar badan oo aad halkan ku qabateen intaba ka tarjumaayo waa la socotiin ad baarlamaanka Soomaaliya arintaas meel buu saaray qaraar dhabowna ka gaari waxa hubaala idinkana inaad dadaasheen dadaalkiina ma yareen waxaan xasuustaa shir London lagu qabtay oo aad loo qayliyay Soomaali oo dhan gelgeli inaad halkan ku qabateen Maxamed Umar Sheekh Aadan Royal TV
London. Wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa maanta waxay gaareen magaalada Boosaaso halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyay. Warbixinta warka waxaa magaalada Boosaaso inoogu soo diray wariyeena Cabdul Qaali Boos. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland Cabdullaahi Sheekh Axmed ayaa maanta soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha dowladda Puntland. Wasiirka iyo wafdiga hoggaaminaya waxa magaalada Boosaaso ku soo dhaweeyay maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo masuuliyiin kale. Soo dhaweynta kadib wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland waxa uu kormeer ku tagay xarumaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda ay ku leedahay magaalada Boosaaso isagoo wax ka weydiiyay qaabka ay u shaqeyso wasaaradda maaliyadda masuuliyiinta wasaaraddaasi. Gudoomiyaha gobolka Bari Dr. Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa ugu horreyntii ku soo dhaweeyay magaalada Boosaaso wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland. Mudane wasiir, waxaan jeclahay inaan kugu soo dhaweyno gudoomiyaha xiriir degmada gobolka oo dhan aan kugu soo dhaweyno guud ahaan gaar ahaan degmada Maayada Boosood. Wax dhibi xagga amniga waa caadi, xagga cashuuruhu cashuuruhu waa socdaan oo waxaanu ka shaqeynaa amni iyo cashuuro labadaba waa ka shaqeynaa. Waxaa keliya oo haddeer waxaa socda cashuuraha bixinta gaadiidka. Gaadiidka ugu badan oo hadda aan noo xiraysano aan qabanno waxaa laga yaabaa wasiir inay shaqaalaha wasaaraddaadu leeyihiin. Nin walba wuxuu oranayaa agaasimihii waxaan ahay meel heble agaasimi. Iyaga waa laba ganaax baanu ka qaadayna. Mar hadday qoladii cashuurta laga sugaayay ay yihiin oo gaadhigiisuna cashuurayn waxaa laga yaaba waa laba ganaax weeye. Taliyaha qaybtu waa maqlayaa, ilaalinta cashuuru waa maqlayaan, agaasimihii guud dakhligu waa maqlayaa. Iyaga si gaar aanu u bartilmaamsanay haddii ilaahay idmo waana inaad ku u noqotaan baanu rabnaa muftaaxa cashuur bixinta. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland ayaa sheegay inay gacmo furan ku soo dhaweynayaan wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda isaguna sheegay inaad ugu faraxsan yihiin imaashihiisa Boosaaso. Waxaan ku hadlayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda magacooda ku hadlaya iyo wasaaradda maaliyadda waxaan ku leeyahay mudane wasiir ku soo dhawey wasaaradda maaliyadda gaar ahaan xarunta Boosaaso oo ah xarunta ugu weyn wasaaradda maaliyadda ee headquarterkii waa ay joogaan dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda haddii ahaan hay qaybihii qaybaha kala duwan. Wixii warbixina iyo wixii xog warana waxa weeye gadaal baan u dhiganaynaa. Hadda kaliya waxa weeye waa soo dhaweyn wasiirka inaan soo dhaweyno wixii riboora ah iyo wixii maaragtay isbarashaa oo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda waxaan u dhiganaynaa, dib baynu dhiganaynaa wasiirku aynu la joogayaa. Maanta waxa weeye waa soo dhaweyn wasiir mar labaad ku soo dhawow wasaaradda maaliyadda xarunteedii u weyneyd headquarterka ahayd anoo ku hadlaya shaqaalaha wasaaradda maaliyadda kusoo dhawo magacooda kusoo dhawo fariinta fadhiga wasiir. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland Cabdullaahi Sheekh Axmed waxa uu saxaafadda uga warbixiyay socdaalkiisa Boosaaso. Safarkaygu wuxuu ahaa mar waa xiise gaar u leeyahay waa markii ugu horreysay intii aan xilka hayay, marna waa caadi baa la oran karaayo waa dee waa xafiiskii fadhigii wasaaradda weeye halku oo inaan imaado oo joogo oo ka shaqeeyo waa lagama maarmaan. Wixii ama iswaraysi ah ama xisaabtana ama wax isku ogaal ah markii wasiir cusub yimaado, dabcan istaraatiijiya iyo policy iyo waxbuu la imaanayaa sida aynu ku wada shaqaynayno, aynu ku wada soconayno, dib baynu u dhiganaynaa. Hadday waxwaax tahay iyo hadday guud ahaan tahay iyo hadday qofqof tahayba intaba hadda uun waa waqti adag oo kulul oo dambe waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idin leeyahay waad mahadsan tihiin. Waan aad baan idinku mahad celinayaa soo dhaweyntii qiimaha lahayd oo aad soo dhaweyseen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
imaanshaha wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa noqonaysa markii ugu horeysay uu soo gaaro magaalada Boosaaso tan iyo markii madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu xilka u magacaabay waxaana wasiirka looga fadhiyaa dardargelinta cashuuraha bariga iyo xoojinta shaqada wasaaradda maaliyadda ee gobolka Bari Cabdiqani Axmed Maxamed Cabdiqani Boos telefishinka caalamiga ee Royal Boosaaso qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa waxa caalamka dadka Soomaaliyeed ee ku sugan ay ugu baaqeen in ay gargaar la soo gaaraan wiil ku xanuunsanaya mid ka mid ah xaafadaha magaalada Buuhoodle wariyeena nooga soo warraba magaaladaasi Buuhoodle Qadar Cawl Ismaaciil ayaa warbixinta warka inoo soo diray culimada iyo waxgaradka gobolka Cayn ayaa maanta magaalada Buuhoodle ku booqday dhibani Cabdi Rashiid Aadan Haaruun oo si weyn ugu xanuunsanaya magaalada Buuhoodle galbeedkeeda Sheikh Cabdullaahi Jaamac Haaruun iyo Dr. Cabdi Shaafi Axmed Cali ayaa halkaas ka hadlay baaqna u diray dadka muslimiinta ah inay soo caawiyaan sida ka warhaysan bana annaga xogagaal ururkan xogagaal weeye magaciisu waxaan soo ogaanaa dibka jira iyo meesha uu ka jiro waxaan u soo gudbinaa ciddi wax ka qabaneysa ee Ilaahay subxaanahu wa ta'aala dirti iyo xuquuqul insaan buu ka qabaneysa marka maanta waxaan idin haynaa fursad qaaliya oo dhahabiya oo u baahan in laga faa'iideysto walaalka aanu booqanay waxa la yahay Cabdirashiid Aadan Haaruun waxaan u sii yahay anuu ka adarkaysana afka kaga dhacay ba xaya dibaato badan ba ka muuqata jirkiisa iyo naftiisaba wuxuu u baahan yahay gurmad Ilaahay iyo gurmad aadame oo degdeg ah u baahan yahay anigu xogaal baan u ahay aad baan xaaladiisa xogaal ugu ahay oo tatabuc badan iyo dabagal badan baan kaga warhayaa waa xaqiiqa waa qof u baahan yadul cawn dhab ah dhab ah buu u baahan yahay marka waxaan ugu baaqayaa walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed meelay joogaanba khaasatan kuwa mantiqadan u dhashay qof kasta oo muslimina oo Soomaaliya iyo ciddii kale muslimiina aragta filinkaas inay jawaab waafiya oo degdega walaalkood u soo fidiyaan rasuulkuna sallallahu alayhi wa sallam wuxuu wallahu fi cawni alcabdi ma kana alcabdu fi cawni akhiihi ilaahay wuu u gargaaraya addoonka inta addoonku walaalkii u gargaarayo inahaasan kaga tegaya haddana waxaan ku soo dhoweynayaa culimada iyo cuqaasha kale dhinacayga taagan wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin uma ma bacd haddaan nahay culimada Buuhoodle magaalada Buuhoodle waxa aan maanta soo booqanay walaalkeen Cabdirashiid Aadan Haaruun oo nin aad u xanuunsanay oo aad u dhiban ah oo dhibaatoduna ay ka muuqato xanuunka haya iyo dhibka haya wejigii oo suuraddii binu aadameesha ugu fiicnayda ayaa amarku ka qabsaday xanuunka kaga yaala afkii oo meeshii cuntada iyo hadalka iyo qofku ka noolaa ah weeye meesha dhibku ka haystaa xanuunkaasi afka kaga dhacay hayaa jidhka oo dhan baa la dubaaxinayaa oo la dhibaataysan ah dhibkaas haysta walaalaha muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waxaanu u soo bandhigaynaa inay ka soo qayb qaataan sidii ninkaas caawimo loo siin lahaa loogu geyn lahaa dhakhtar loogu qaadi lahaa dhakhaatiir badan oo gudaha ah baa la mariyey sida ehelku noo sheegay sida ehelkiisu sheegay dhakhaatiir badan baa la mariyey oo gudaha ah marka dhakhtar dibadeed in loo qaado mooyaane gudaha waxba waa looga qaban kari waayey qarashkii dibad loogu qaadi lahaa dhakhtar lagu marin lahaa inaynu ka wada qayb qaadano intaynu gudaha joogta iyo inta dibadda joogta iyo qaaraadka adduunka meel kastoo la joogo cid qof kastoo muxsina oo niyadda ku haya inuu sadaqa la baxo ama ehelkiisa u bixiyo inay hawshaa ka qayb qaataan muslimiintuna waa jir keliya sida nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wataraaxumihim wataacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid mu'miniintu say isugu naxariisanayaan isugu turayaan ay isu jecel yihiin waa jir keliya almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuduhu bacduhu bacdan
حديث كلا نبي حليه قف مؤمن كقف كلا اسماء يوية هاي ويسعد كينيان نبي أنه عليه الصلاة والسلام وحكى له الشيخ من يسر على معسر يسره الله يسر الله له يوم القيامة قف كي قف لواتي سنع ويسهيف ويدية إله ويسهيف ويدية والله وحكى له نبي أنه عليه الصلاة والسلام وحديث وكتل ما بكو شيخي من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة قف كفي إذا قف مؤمن الدب هيستوى لباتوين كأدونا إلهي وحكف إذا الدب كم لباتوين كآخرة أنه أسو قرمنه ويسوح القانة إن شاء الله ولكن دبك هيستوى لأنه واقعين لحين أسبتالي أخترنا قدرا أنه أسو دعين بإذن الله بالله التوفيق ugu dambeyna caaqil maxamed ismaaciil guruux ayaa dadka muslimiinta ah ee muqaalkan daawanaya ugu baaqay in qof walba wuxuu awoodo ku soo caawiyo dhibanahaasi sida culimada ay idin sheegtay ninka aan soo booqanay magaciisa waxa la leeyahay Cabdirashiid aadan haaruun in aad iyo aad culus weeye waxa weeyaan in gurmad culus u baahan weeye walaalayaal dadka islaamka ee daafaha dunida jira waxaan ka codsanaynaa ninka in loo soo gurmado in loo soo dadaalo waxa weeyaan sida culimada ay sheegaysay qofku waxa uu la baxo waxa isaga oo adduunya aakhira oo afcaya weeye ilaahay subxaanahu wa ta'aala quraanka wuxuu yidhi lan tanaalu birra xataa tufuquu maa tuxibuun mimma tuxibuun marka waxa weeyaan qofku ilaa waxa uu jecel yahay ilaahay dartii uu bixiyo libaan gaadhi maayo xaqiiqiyan ninkan xaqiiqiyan libaan weyn baa lagu gaadhayaa mid adduunya mid aakhira ah walaalayaal faliga laga kaco ilaahayna maartay hada ka abaal mariyo inaad soo tartaan hadalkeen intaas kaga baxay salaamu alaykum khadir awl ismaaciil telefishinka caalamiga ah royal buhodle waagaag daawadayaal warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii od kala socoteen royal tv xaruntiisa magaalada london warka waxa idin la socodsiinay ayba maxamed abdisalaad inta warka xiga ku kulmi doono dhamaanteen